madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay asqaran oo xabaala xaraf loogu sameeyay marxuum Maxamed Shiil Dhidar oo haatlii ku xigeenka hore ciidanka booliska Soomaaliland. Aska qaran ee loo sameeyay marxuum Maxamed Shiil Dhidar ayaa waxa madaxweynaha kala qayb galay salaadiin waxgarad waayeel iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaas oo ku dheeraaday taariikh nololeedka marxuumka iyagoo eebo uga beriyay inuu naxariistiisii janna ka waraabiyo ehelka iyo qaraabada uu ka baxayna cawlisan ka siiyo. Madaxweynuhu wuxuu si gaara carabka ugu adkeeyey kaalintuu marxuumku ku lahaa halganki qarannimada Soomaaliland loo soo galay iyo shaqadii adkeed uu soo qabtay muddadii ay Soomaaliland jirtay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: maanta waxaan joognaa aaskii Maxamed Shiil Dhidar, ilaahay ha u naxariisto, innagana allah inooga daba naxariisto, wixii masuuliyad ka horreeyana allah u naxariisto, ilaahayna toobada hayna waafajiyo. Nin walba taas ma horan. Maxamed Shiil Dhidar wuxuu ahaa sarkaal ciidamada ka mid ah ciidankii loo jiray scoutska ama xoogga dalka Soomaalida. Wuxuu galay 1910-kii operationkii u horreeyay galay ciidan, wuxuu ahaa inqilaabkii xasarkayd, isagoo dhibooya laga soo qaaday goray cawl qoladii magaalada Hargeysa qabatay buu ahaa, ilaa kacaankiina askari buu ahaa. 4-6-kii uu jaalo wuxuu galay isagoo askari ah dowlaha. Lixdankii wuxuu noqday saraakiishii loo diray inay aasaasaan guulwadayaasha. Kuuba ayuu tareenka koors ku soo qaatay. Muddu dhisayay ciidankii guulwadayaasha loo jiray, isagii rag badan oo kale. Waxaa laga dhigay DC. Wuxuu dhis ka noqday Lascaanood iyo Kismaayo. Maxamed Shiil wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee wada qayraan, ay sii wada hadlaan Cabdillaahi Xaaj Siciid maalintii la dilayay maalintii ka horreysay Lascaanood. Wixii habeenka ay ku haleyseen ama ay ku tusheen alla markii ma waafajin, talada may qaadan. Wuxuu iga sheekeeyey arrinta lagu dilay loo haysto inay gaareen lacagta maanta hadii la qiyaaso $1,000, dabeetna ay dhayarsadeen arrinta. Kasoo waadadii waa laga qaaday dhisnimadii muddu xamar joogay. Waxaa loo soo badalay Hargeysa, waxaa loo soo badalay Hargeysa waran leeyahay 5-8 ama 4-8. Isaga iyo allahu naxariistay ninka laydaha weerar oo habeenkii Hargeysa la soo galay ku dhintay taliska guud. Waxay ahaayeen xaruntii SNM ee gudaha. Waxaa liixay howlgal ka fulay Hargeysa iyo wixii laga qabanayay iyo dalka gudihiisa gobolkan Maroodi Jeex la yidhaahdo iyagaa waday. Isla markaana waxay ahaayeen madaxdii guulwadayaasha. Howl kasta oo weyn oo ka dhacday Hargeysa iyo howlgal kasta oo dhacay waxaa fuliyay isaga iyo weerar iyo ciddii la shaqeynaysay oo farabadayd. Maxamed Shiil Dhidar markii dambe wuxuu taliyaha ku-xigeenka booliiska. Noloshiisa intuu joogay qaranku u shaqeynayay, sarkaalun buu ahaa ku hoolan howlaha kolba meel ay soo martaba. Dadka qaarba in yarba ka yaqaanaan qof, laakiin anigu waxaan ugu markhaatay inuu ahaa raggii howlaha ugu waaweyn SNM ka geystay. Wuxuu ahaa sarkaalka qura ee isagoo halkan gudaha ku jira soo tallaabiyey 116 oo ciidan oo hubaysan gaaskii cadaaya fara weyne. Hawsha waxaa xiriir ninka raa Sanweyne, adeer buu ahaa Sanweyne. Habeen ama labada haymoor buu kasoo diri jiray halkan Hargeysa ilaa iyo xaruntayadii ilaa uu kasoo saaray Raxmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.